Raysal wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa Iran ku eedeeyay inay ka dambeysay weeraradii lagu qaaday goobaha saliida laga soo saaray ee Saudiga xilli uu ku sii jeeday magaalada New York halkaas oo kula kulmi doona madaxweynaha Iran waxaan madaxweynaha Iran waxaan ku sheegi karaa in UK ay mas'uuliyadda weeraradaasi lagu armaco dusha u saareysa Iran ayuu yiri Mr Boris Johnson oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Press Association Johnson ayaa filayay inuu kulanka guud ee qaramada midoobay ee New York kula kulmay madaxweyne Hassan Rouhani waxa uu sidoo kale Rouhani kala hadli doonaa weeraradaasi iyadoo ay kulanka kala qayb gali doonaan madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo waliba ra'iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel waxaan rumaysanahay in ay suurtagal tahay in ay Iran mas'uuliyad ka tahay isticmaalka diyaarada drone ah iyo waliba gantaalada Kurushka ayuu Johnson u sheegay wariyayaasha waxa caadi in arrinta adag ay tahay sidii aynu u agaasimi lahayn jawaab caalami ah oo arrintani lagaga baxayo iyo wadada xigta oo ay tahay inaan qaadno Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Warkiista TV.